waxaan jeclaystay in wax yar aan dul istaago qalbiga iyo salaamatu sadr oo runtii muhiim u ah diyaargarowga bisha ramadaan aynu u diyaargaroobayno. Waxaynu ognay walaalayaal, 360 xubnood ee jidhkeennu uu ka kooban yahay, xubinka ugu muhiimsan waa qalbiga weeyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa ina fi ljasadi mudqa, jidhka waslad baa ku jirta buyuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wasladdaasu hadday hagaagto oo ay fiicnaato, jidhka intiisa kalena wuu fiicnaanayaa. Haddii ay xumaato wasladdaasu, jidhka intiisa kalena wuu xumaanayaa. Qalbiga weeyaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed baa ibnu lqayim calayhi raxmatullah waxa uu leeyahay, qalbigu waa boqorkii, xubnaha inta kalena waa askartii iyo ciidankii iyo raciyadii. Haddii boqorku uu fiicnaado, inta kalena way fiicnaanaysaa, ciidankii iyo askartii iyo raciyada intii kale way hagaagaysaa. Hadday xumaado boqorku xumaadana, intii kale way xumaanaysaa buu leeyahay ibnulqayim calayhi raxmatullah. Qalbigu waa halka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, ina allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay subxaanahu watacaalaa jidhkiinna iyo suuraddiinna iyo sidaad u eegtihiin ilaahay subxaanahu watacaalaa eegi maayo. Waxaad haysato iyo mansabkaad haysato iyo gurigaad ku jirto iyo gaadhigaad wadato iyo dahrigaagu siduu u eeg yahay iyo reerkaad ka soo jeedo ilaahay subxaanahu watacaalaa eegi maayo. ilaahay subxaanahu watacaalaa waxa uu qiimeynayaa qalbigaaga. taasaad ama ay alla subxaanahu watacaala agtiisa qof macnale oo qiimo leh aad ka noqonaysaa ama qof qiimo lahaana ayaad ilaahay subxaanahu watacaala ka noqonaysaa. halka ilaahay subxaanahu watacaala uu eegayaa qalbiga weeyaan walaalayaal, meesha loo baahan yahay in la islaaxiyo oo laga shaqeeyo oo xaggan waxa weeyaan daahirka iyo jidhkan iyo dharkan aynu nadiifinayno aynu inta badan ku mashquulsan nahay, waxaa ka mudan in lagu mashquulo oo la nadiifiyo qalbiga weeyaan. jamhuur almufasiriin markay fasirayaan wathiyaabaka fatahir, dharkaaga nadiifi, waxay leeyihiin waxa ka muhiimsan oo ka horreeyo loo jeedaa waa qalbigaaga inaad nadiifiso. walaalayaal, maalinta qiyaama ilaahay subxaanahu watacaala marka addoommada uu soo saaro, ee qubuurta laga soo saaro, xabaalaha laga soo baxo, ilaahay subxaanahu watacaala marka u horeysa waxa uu jamcinayaa qulubta wixii ku jiray, idaa bucthira maa fi lqubuur wa xusila maa fi lsuduur. ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay marka qubuurta dadka laga soo saaro, wa xusila maa fi lsuduur, ee lasoo xaasiliyo ee lasoo jamciyo qulubta wixii ku jiray iyo laabaha. halkaa weeyaan halka nebiyullaahi ibraahim calayhi salaam khaliilu raxmaan uu baqanayo oo naftiisa iyo qalbigiisa uu baqanayo marka uu leeyahay rabbi laa tukhzinii yowma yubcathuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. waa khaliilu raxmaan, ilaahay subxaanahu watacaala ayaa u doortay inuu saaxiib ka dhigto. say tahay haddana maalinta qulubta waxaa ku jira lasoo jamcinayo ee bannaanka la keenayo yowma tubla saraair wuu baqanayaa oo wuxuu leeyahay ilaahu maalinta ay hoojin. qofka hoogay maalintaa waayo waa ka qalbi la yimaada shirki ku jiro, nifaaq ka buuxo, riyaa iyo kibir iyo isliweyni ka buuxdo, xiqdi iyo xasad iyo warkutaallo iyo calool xumo ay ka buuxdo, ka maalintaa khasaarayaa weeye kaa. yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. nabiyina muxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam ayaa ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanayaa, wa as'aluka qalban saliiman walisaanan saadiqan, ilaahu waxaan ku weydiisanayaa buu leeyahay qalban saliiman, qalbi nabad galay oo waxa weeyaan xiqdi iyo calool xumo iyo xasad
كم حوي عن كنا بتقلي أيان إله كويدي سنة يا ولسانا صادقا يا عرب رنشاق بدن نبي محمد عليه الصلاة والسلام وحوها أطهر إنسان في وجه الأرض أرلدا جود كيد قفت الله بصدا قفك وقولنا ذي سب نبي محمد عليه الصلاة والسلامها وأبا وإنتي حميد حقد جي حسد كي يحب أنت قمت شرتي وحنا إنه لا إنه قلب جينا إنه كنا ذي فينه نبي عليه الصلاة والسلام والله قصارة سقول الحجرة بجبريل يبي قلب جي سو شاحي وضنه كسر صارى إنتي حمان كشرتي أيو حويان كساري قلبي جي سينتو ميري أيو كعيري أنا سيدنا مالك رضي الله تعالى عنه وحولي يهي نبي عمركو وحويان لرك سري إسكبه هيو هل كي مديدة يلا قتشي حي أيو حويان دنتو أي كنت علي وانو أركي شرني أيو لي أنا سيدنا مالك رضي الله تعالى عنه حديث صحيح مسلم يا بخاري غير كتبه وريان نبي محمد عليه الصلاة والسلام يدو قلبي جي سيدا طاهر وها او إلهي سبحانه وتعالى كن نظيفي هذا نوع حوي أو كود ذلك إنه يهلا قلب سليمة أو نظيفة إنه يهلا أبو كود ذلك سادة رضي الله عنه عليه الصلاة والسلام ورنجري لا ينبغي لأحد من أصحابي وما صقنا قفك من أصحاب تيدا إنه قفك لا يجسو قرسي يور فإني أحب أن أخرج إليكم وأنا سليم الصدر قف ونقفك كلا وحبي قشي جنبورن شري النبي عليه الصلاة والسلام قف نقفك كلا يرحم وحن شعرها يدوي يدي إن أنا كتبه أنا ولا بحرن ونقفنا على وشة وحبي وجوهين وحيابها إن تصي ولا علي السلامة الصدر يقف كلا بتي سوري في عناته وحكم إليه سبحانه وتعالى كنذا بين تان لجرين مركا كنذا لو حكمه مركا وهر رئيس قلبي جاق على طهيريا قلبي جاق على نظيفنا يا أديكون حقدي جي حسد كي يحمان تعقونين آيات كنذا جريسا ولهذا بين إليه سبحانه وتعالى وحوليه ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرور متقابلين سوى على الله نقض أو ليس كل أبحر نادو أضد وحويا أن حقدك هي حسدك هي حمان تأقون الله نقضه وصلى النبي محمد عليه الصلاة والسلام لغاس عليه سوى الدنيا دقود كده شوقة أي لغاس سار يا مركو هري تبي تنقل بقى قون نظيفة أيها كنده جريسة مركاسه كنده ردن خوصة ما ينسان